السلام عليكم أصحاب السوداء هذا ديارد أي لذا هي دلتا لكن أي أوبريت جريسا إنديفر وكعد مينيابوليس سين بول إسلام كان كوة جهنيد إيربوركا تورونتو بيرسون مقالة تورونتو ودن كندا أي ديارد داسي مركي أي دجانيسي علد أي كتي متسيد الله ملاينا يكدب نوا أي كدونتي ديارد داسي لوجهدي أي كورمري دبرك أي كو استاكتي ديارد waxay sidii 76 qof oo shacaba iyo afar kamid ah shaqaalaha laba pilot iyo laba kale oo shaqaalaha kuwa cuntada siiyay flight attendant kale yiraahdo waxa la leeyahay qofna ma uusan ku dhimanin laakiin 8 qof ayaa ku dhaawacantay oo saddex kamid ah waxa la leeyahay xaaladoodu ay halis tahay mise 5 qof oo ilmo uu ku jiro marka qof ku dhintay ma jiro laakiin diyaaradda markaad aragto markii ay soo deganaysay inay cilad ku timid ilaa iyo 40 mayl saacadii inay ku socotay airportkana baraf badan ayaa yilay oo airportku waxa uu sheegay toddobaadkii la soo dhaafay ilaa 20 inch inay heleen oo baraf uu da'ay marka la barbardhigo November December iyo January baraf aan da'in ayaa da'ay toddobaadkii la soo dhaafay maalmahan diyaaradaha cilada ay ku imaanayso Mareykanku waa ay ku soo badanayaan muddo bil gudaheeda 82 qof ayaa ku dhimatay diyaarado dhacay labadii diyaarad ee Washington isku la dhacay midii Philadelphia ku dhacday oo Pennsylvania oo 6 qof oo saarneed iyo qof dhulka uu ku dilay 10 qof oo diyaarada ay kula dhacday Alaska qof sidoo kale ku dhintay laba diyaarad oo isku dhacday California pilot kale oo isaguna ku dhintay diyaarada Malaysia Mesdara soo dhacday marka ilaa iyo 82 qof ay marayaan dadka ku dhintay shilal diyaaradeed ku dhawaad muddo bil gudaheeda hadda diyaaradan oo St Paul Minneapolis ka dooshay Toronto Canada markii ay ka deganaysay airportka magaalada Toronto ee Toronto Pearson International Airport la yiraahdo ayaa diyaaradan ciladaas ay ku timid labada garab mid kamid ayaa waxyeelo ka gaartay diyaaraduna dhabarkeeda ayuu ku istaagtay oo xitaa cagaheedii ayaa kor u soo jeestay marka 80kii qof ee saarnaa 76 oo dadkii shacabka rakaabka iyo afartii labadii duuliye labadii flight attendant waxa la leeyahay qof dhintay ma jiro laakiin 15 qofna meel qaar waa dhaawacmeen aan leeyahay meelna 8 qof halka 5 kamid ah xaaladooda ay halis tahay oo ilmo uu ku jiro marka maadaama Minnesota Soomaalidu ay ku badan tahay Torontona sidoo kale ay ku badan tahay lama oga dadkaas diyaaradda saarnaa inay Soomaali ay ku jirto laakiin diyaaraddaasi oo Minneapolis St Paul ka kacday oo numberkeedu ahaa 48 oo Delta ah laakiin shirkadda Endeavor ay sidoo kale ay operate gareynaysay ayaa ku dhacday airportka magaalada Toronto sida airportka uu sheegayo gabi ahaanba howlihii airportkana waa la istaajiyay diyaaradihii ka cilahay kuwii duul lahaa baaritaan ayaana lagu bilaabay sababta keentay in diyaaradan ay soo dhacdo diyaaradan dhabarka ayay ku istaagtay sidaan idin sheegay oo cagaheedii ayaa sara maray markii airportka ku soo deganaysay wixii soo kordhay waa soo socodsiin doona insha Allah Assalaamu alaykum asxaabta soo dhawaada maalin dhaweeto waxaan idin soo gudbiyay gabar Soomaali ah oo diyaaradda Ethiopian Airlines laga dajiyay booskeedana lagu bedelay nin wasiir ah oo dawladda Ethiopia ka tirsan dad fara badan waxay soo yiraahdeen arintaas cilmi qaab qalad ayaa u sheegtay oo diyaaradda overbooking wax la yiraahdo ayaa lagu sameeyay tikidhadii loo baahnaa diyaaradda kuwa ka badan ayaa la jaray marka arintu sidaas ma ahayn haddaba muuqaalkii aan aragnay waxa soo duubay wariye la yiraahdo Larry Maduwo oo horay wariye Kenyaati ah oo telefishinada Kenya ka shaqeyn jiray laakiin hadda CNN ka telefishinka Mareykanka la shaqeeyo Larry Maduwo waxay marka diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku yiraahdeen been ayaad naga sheegtay waxaad sheegaysay been ay ahayn waxba kama jirin haddaba Larry Maduwo gabadhii ayuu dabagal ku sameeyay Soomaalida ahayd Aisha gabadhii ayuu la kulmay gabadhii ayaa marka waxay u sharaxday sida ay wax u dhaceen maalintaasi waxa uu yiri aniga waxa la yiri been ayaad sheegtay Ethiopian Airlines sida Aisha bal sida wax u dhacay Aisha marka waxay ka hadashay sida wax u dhaceen Aisha ugu horeyntii waxay sheegtay tikidkan horta 5tii bishii saddexaad in iyada iyo saygeeda ay wada jarteen xitaa kursiga ay fariisanayaan numberkiisa ay ogaayeen markaas kadib diyaaradii ay soo galeen oo jackinkii boorsooyinkii ay soo jacking gareysteen markii ay diyaaradda iyadu soo gashay oo xitaa gatekii aan inta badanba waxba loogu sheegin oo markii diyaaradii ay soo galeen la yiri tikidkiina waa standby oo macnaha heegan ayaad ku jirtaan oo diyaaradda boos kursi kuma lehdin sida darteed waxay tiri aniga markii aan boorsooyinka jacking ku sameynay la iima sheegin sidoo kalena ma jirin wax kale oo la ii sheegay markii diyaaradda aan soo galay sidee ku ogaatay ayuu yiri in diyaaradda wasiir uu raacay mid kamid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa arintaasi ii sheegay ayay tiri markaas kadib ayaan ogaaday waxay sidoo kale sheegtay sababta muuqaalka markii la duubay waxay tiri ninkayga xitaa diyaaradda soo ma gelin markaas banaanka ayuu taagnaa sidaasi ayaana muuqaalka loogu arkaynin waxay sidoo kale sheegtay in
diyaaraddii laga dejiyey ayada iyo weliba saygeeda, islamarkaana xitaa lagu yiri muuqaaladii ku jiray taleefankiina dhan waa inaad keentaan oo muuqaaladii taleefankii waa nala ka qaatay ayay tiri. muuqaaladii oo dhan ciidamada booliska oo diyaaradda isla socda, kuwa diyaaradda ay shaqaalaha diyaaradda noo yimid waa nala ka qaaday, waa la tirtiray muuqaaladii oo dhan. baasaboorradeennina waa nala ka qaatay, waxaa la yidhi keena diyaaradda u horeyso ayaa laydii buukin garaynaya. waxa uu weydiiyey wariyaha muuqaalka aan duubay waxa uu ahaa 37 second kadib, markaasi kadib muuqaalku markuu istaagay maxaa dhacay. marka intaasi ayuu sharaxday oo waxa ay tiri moobeelada ayaa nala ka qaatay, muuqaaladii dhan ayaa nala ka tirtiray, annaga diyaaraddii waa nala ka dejiyey, baasaboorradeena waa nala ka qaatay, mana jirin wax diyaarada oo naloo buukin gareeyey, wax hoteela nalama siinin. marka waxa ay tiri arrintaasi si xun ayaa noola dhaqmay, weliba tikidkeenna isaga oo sax ahaa. waxa ay sheegtay in 24 saac garoonka Addis Ababa ay joogeen. sida darteed waxay tiri waxaan u arkaa arrintaasi waan arrin cabsi leh. waxay tiri waxaa layga in la iqaawiyo darteed ay la mid tahay, waayo aqoonsigayga ayaa layga qaatay, baasaboorkayga ID-gaygii. marka ugu dambeyntii wariyaha waxa uu weydiiyey marka diyaaraddan sharciga ma la tiigsanaysaan. waxay tiri wax horta raaligelin nalama soo xiriirin ilaa hadda. marka aan London ku laabanno ayaan waxay tiri ka fikiraynaa tillaabadii aan qaadi lahayn. marka waraysi kooban oo waxa uu la yeeshay ku dhowaad 4 daqiiqo ah, 3 daqiiqo iyo xogaa sekin ah. bal aan isla daawanno waraysiga uu gabadhii intuu wariyahan Larry Madiwa intuu u tagay uu soo waraystay iyo weliba hadalkeeda aan wax yar isla daawan. Ethiopian Airlines said my video was not true. Aisha, you were the one I recorded in that video. Yes. Were you standby passenger? We had multiple city tickets, and in all our tickets, I already have my seats reserved. So I already knew when I get on the plane which seat I would be sitting on throughout all my planes, my travel. Where did you book these tickets? I booked them around, I think it was 5th of March. So you had these tickets for months? For months, yeah. With seats on them? With seats on them. And we only get to find out at the gates that our tickets are on standby, which we weren't informed at the check-in when our bags were being checked in. Nobody said anything. Our bags came to Nairobi that day. Did they ever apologize to you? No, not at all. Have you heard from anybody at Ethiopian Airlines? They have not tried to contact me to reach out. No apologies. I mean, it's horrible. How did you know there was a minister on the plane? I was told by one of the staff members of the Ethiopian airline. They said that the reason why you cannot fly right now is because a minister has boarded the plane last minute. Therefore, you guys cannot fly, and we will put you on the next available flight. When I asked, is that tomorrow? When is that? They're like, we can't guarantee you the next flight, so you would just have to wait and see. My video is only 37 seconds. What happened after the video stops? So when the video stops, I was taken off the plane. My husband was also traveling with me. He was kept outside the plane, which you didn't manage to get in your video. Police came, the Ethiopian authorities came. They told us that we had to delete all our videos. They made you delete the video that you were recording? Yes, so the airline and the Ethiopian police were together. The Ethiopian police told us, give us your phone because this is against the law. We didn't want to break the law, respect the Ethiopian government, so we gave them our phones. They deleted all our videos, and then they told us, please give us your passports as well, because the airline will book you on the next available flight, which was in the morning, but that was not booked. So they took our passports. We never received our passports after that. So you were essentially stranded at the Addis Ababa airport? For 24 hours, yeah. For 24 hours? 24 hours, so we got on the flight in the next evening at 11. So Ethiopian Airlines said you were put on the next available flight, but you're actually stuck at Addis for 24 more hours. 24 hours. We were put on the next flight, no, not the next flight, the flight at 11:15 the next day. Did they give you a hotel? Not at all. No accommodation, no hotel. There was absolutely no help. They told us, we're not going to give you anything. Just come back to us 6 o'clock in the morning and we'll see if you are able to fly. How did you feel about that treatment? I felt scared, I felt terrified, I felt like I was stripped naked because they took my identity card, my passport, so I felt like a criminal because I wasn't able to do anything. I felt like they were showing their power to a civilian. Are you considering any action against the airline? To be honest, this is a very unfair thing that they've done. There's no apologies, there's nothing from them, there's no communication. There was no communication when we were there, there's still no communication, and
we'll see when we get back to London the measurements that we're marka waa gabadhii caasho oo ka sheekeynaysay sidii ay wax u dhaceen ay ka sheekaysay in diyaaradii laga dejiyay 24 saac airportka ay joogeen baasaboorradii laga qaatay moobiladii muuqaaladii laga tirtiray wasiir darteed looga dejiyay waliba ticketkaasina hadda arrintan waxay dhacaysaa July bartamaheedii ah 20keedii meelaha 19keedii bishii saddexaad ayaana ticketkaasi jirana ay leedahay muuqaalkii aan soo geliyay waxa uu ahaa 20kii July marka ticket aan intaasi haysanay ayaa waxa la yiri ticketinkiina ma hadda kuma bixi kartaan oo heegan ayaad ku jirtaan macnaha waxa laga hormarinaya ninkaasi wasiirka darteed ama santeena asxaabta